مشرح مدح وين اكو حقين كحسبك كل مية انجينير عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السيلعي ايام ما ملك قبل كاوضل ايا كان حسبك اضب ايا قبل كاوضل كو ايدي وصدا هو هذا الكاوضل ايا فلال كبحثم انشح دور شوينكا هذا الكن وحاو كصوير مشرح مرء قبطي شرشرا ايدا مانتا وحير انكذب مركا ايدا مدى بوليسكو وصدا هو هذا الكاوضل ايا اي كهور تغين اسكو داي اي كهور دل يراه او قدوتن او حسبك اضب تاغير ياشي سكتر سن دونيين ان الشيدان وصدا هو هذا الكاوضل ايا قريها مسؤول انت حزبك كل مية لامها ايا ولي بحفيس يدا حزبك اسي او مشرح او قباقي مامولك قبل كاوضلين اي او دك قادان دل يرب تاغير اي اشو حزبك كل مياه او اي دوانو تحابين حبسك داسي او كلا وحا او قباقي اي سيدا يان شخصيات كلا او وحن حدان ارمى سياسة دي او كم دا سياسي انت حزبك احسا كم وقا قبل كاوضل كنتي حد حد شو ان لو بحلين يغو او تاغير اي اشو درتو اي في الحد اي عروب جي ما تحفيز اشتو اي الا ما انتنا حدي جون عروب اي اشو دوري اتماع اخورا maanta oo dambeysay markay fagaraash ku yimaadeen mas-uuliyiintii fudud ee meesha fuliday ee loo baahnaa dadka inay fariin gaadhsiiyaan iyo waxay ummadda u qabanayaan waxay fariintooda noqotay rabshad la sameeyey sababtoo ah wax yaroo sakaara ka guusan oo ka dhacay shalay oo aqabka maayarkaba reerkiisu dadkii dariiqa miri af lagaadeeyey caruurtana ashay tuurtuureen ayay wax weyn ka dhigeen tiina waxay kusoo jiheeyeen inay maaratay guryaha xeybka kow yahay iyo guryaha kale taageerasha kulmiye in la weeraro laakiinse lasugunaa booliska runtii horjoogsaday wax fiicanna yeelay weesha dhacdayna maanta yimaadeen oy 3-4 jeer taageerayaashoo socday ay aqabay kusoo xoomeen laakiinse booliskii ayaa si wanaagsan ka yeelay arrintan nabadgelyada ka shaqeeyey waxaan leeyahay marka maamulka awdal ee gobolka awdal ee barasaab iyo mayarbale nabadgelyada ha ilaaliyaan dadkan xaqdarrada ku xidhayaan ha sii daayaan dadku waa la tartamayaa ee cadownimo ma jirto iyana nasiibkooda ina ka quusan ciddii alla qoraa talada dadka qabani haddii ay maanta ka guulaystaan in badbaysho hayeen inay markaa ay maanta ku raftaan oy magaca sumeeyaan looma baahna dadka xidhan hasii daayaan kuwii hore ay xidheen ay ku xidheen fikirkooda siyaasiga ah iyagoo kormeeray goobihii maaragtay diwaangelinta xidheenna degdeg haloo istaallahay kuwa caruurta maanta xidhee degdeg haloo si daayo nabadgelyadan ha ilaaliyaan maanta waxaan leenaha annagu annagu xisbi mucaarida oo tartamayna oo si xoro waxaa loo tartamayna waxa maanta waxaan uga baqaynaa inay dadka khalkhal geliyaan dowladda oo waliba gaar ahaan maamulka awdal maanta inuu khalkhal geliyo haana mid aan ka yeelayno maaha commishonka qaarkan waxaan leenahay guddigaasha ha noo soo diraan hana la socdaan hana ogaadaan ciduba tallaabada qaadayso wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Abdullah Cali Yuusuf.